bismillah alhamdulillah wa salatu wa salaamu ala rasuulillah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dhamaan ardayda na daawanaysa meel kasto aad nagala socotaan iyo waqti kasto oo aad nagala socotaan wa markala iyo macalin salaaban xasan diriye iyo casharadeenii IELTS-ka ee idinkaga imanayay kulliyadda Dal Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa fadlan casharka subscribe garee like sar share sar comment tigaagana ka bixi bell kana furo hadii aad YouTube ka nagala socoto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka xaqabeela duruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Dal Professional College waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luqadda English-ka heerarkeeda kala duwan bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir in kulliyadda bishan July ay qaadanayso classes cusub oo online ah oo aad adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga aad baran karto luqadda English-ka waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ah in la siin doono koras 4 bilood soconaya oo free ah oo looga dhisay hadalka qorista akhriska iyo grammar-ka qaybihiisa hoose waana u free kaliya waxaa laga rabaa ardayga inuu isku diiwaan geliyo $15 muddo 4 biloodna uu barto luqadda aasaaskeeda okay an english course course-kan english-ka waa IELTS waa naqaana mar walba sheegnaa waxa laga soo gaabiyay waa international english language testing system hab imtixaaneed loo imtixaamo qofka luuqadiisa ingiriisiga okay way kala duwanaayeen mid wuxuu ahaa for migration socdaalka loogu talagalay dadka raba inay u safraan wadamada luuqada ingiriiska looga hadlo midna wuxuu ahaa for study midka waxbarashada loogu talagalay midna wuxuu ahaa for work mid shaqada loogu talagalay sidaas darteed waxaynu galeynaa hadda oo inuu ku guda jirnaa IELTS for migration IELTS-ki loogu talagalay socdaalka iyo safarka waliba waxaynu kaga jirnaa qaybteenii ahayd A1 speaking. Okay. Lesson 7 waa darsigeenii toddobaad. Favorite things waxyaabaha uu qofku xiiseeyo. Favorite things waa waxyaabaha uu qofku xiiseeyo ama matters arrimaha. Favorite matters arrimaha uu qofku xiiseeyo ama favorite things waxyaabaha uu qofku xiiseeyo. Okay, waxaanu ka sameeyay su'aalo sambalisa iyo jawaabahooda. Imtixaankan markaad galeysana qof walba kaa qaadi kara laakiin su'aalaha qaabkaas un bay u dhigmi doonaan question what is your favorite food what's your favorite food waa maxay cuntada aad xiisayso favorite food why sababtuna maxay tahay my favorite food cuntada aan xiisayo is rice waa bariis with fish or kalluun leh because maxaa yeelay it is tasty dhadhan ayay leedahay it is tasty dhadhan ayay leedahay it is very common waana wax iska caadi ah it is a very common dish waana sixniga iska caadiga ah of my country ee wadankayga dish waxaa laga wadaa waxa ay dadku inta badan cunaan sixniga loogu keeno marka laba su'aal laga jawaabay cuntadii wuu sheegay uu xiiseeyay sababtina wuu raaciyay u fiirsada halka my favorite food cuntada aan xiiseeyo is rice waa bariis with fish oo kalluun leh because waxaa yeelay it is tasty waa mid dhadhan leh it is very common dish waana sixni inta badan caadi ka ah of my country wadankayga waa sixni inta badan caadi ka ah in bariis iyo kalluun la isku cuno wadankayga what's your favorite color waa maxay midabka aad xiisayso what's your favorite color waa maxay midabka aad xiisayso why sababtuna maxay tahay my favorite color colorka aan xiiseeyo is blue waa blue because maxaa yeelay it is like wuxuu u egyahay the sky cirka ayuu egyahay it is like the sky cirka ayuu egyahay okay what's your favorite song what's your favorite song waa maxay heesta aad xiisayso why sababtuna maxay tahay my favorite song heesta aan xiiseeyo is the national anthem waa heesta qaranka is the national anthem waa heesta qaranka because maxaa yeelay it is about waxay ku saabsan tahay our freedom xurriyadeena ayay ku saabsan tahay it is about our freedom waxay ku saabsan tahay xurriyadeena bal qaybta kale casharka aan u gudubno okay what is your favorite place waa maxay meesha aad xiisayso to visit inaad booqato why sababtuna maxay tahay I like waxaan jeclahay to visit inaan booqdo the mountains buuraha because maxaa yeelay it gives me waxay isiinaysaa arrinka a good view aragti wanaagsan what's your favorite dress waa maxay dharka aad xiisayso what's your favorite dress waa maxay dharka aad xiisayso why sababtuna maxay tahay I like waxaan jeclahay
to wear in an hiddo light clothes darka fudud with bright colors leh midabka ifaya with bright colors leh midabka ifaya because maxaa yeelay I feel waxaan dareemaa to be elegant inaan xaragoonayo I feel waxaan dareemaa to be elegant inaan xaragoonayo what's your favorite season waa maxay xilliga aad xiisayso what's your favorite season waa maxay xilliga aad xiisayso why sababtuna maxay tahay summer season xilliga samarka ah summer season xilliga samarka ah is my favorite season ayaa ah xilliga aan xiiseeyo because maxaa yeelay the sun qoraxdu shines way iftaa the sun qoraxdu shines way iftaa bal qaybta kale casharka aynu gudubno okay who is waa kuma your favorite person qofka aad xiisayso why sababtuna maxay tahay my most favorite person qofka aan inta badan xiiseeyo is my mom waa hooyaday because maxaa yeelay she is all to me dhammaan iyadaa ii ah wax walba iyadaa ii ah she is all to me wax walba iyadaa ii ah do you have friends saaxiiba ma leedahay do you have friends saaxiiba ma leedahay why not oo maxaan u yeelan waayey why not kelmaddaas wax kasta oo aad caddaynaysa inay jiraana loo isticmaalaa tusaale waxaan ku dhahay adoo guursaday are you married why not haddaad iigu jawaabto maxaan u guursan waayey waay marka why not maxaan saaxiibo u yeelan waayey I have many pals saaxiibo badan ayaan leeyahay I have many pals who is your best friend who is waa kuma your best friend saaxiibkaaga ugu wanaagsan tell me ii sheeg a little bit wax yar oo about him isaga ku saabsan tell me ii sheeg a little bit about him wax yar oo isaga ku saabsan my best friend saaxiibkayga ugu wanaagsan is waa hebel okay he has been wuxuu ahaa my friend saaxiibkay since tan iyo intii my childhood caruurnimadaydii since my childhood tan iyo caruurnimadaydii he is helpful isagu dadku caawiyaa kind wuu naxariis badan yahay an funny person waana qof maad leh oo la yaab leh an funny person qof maad lehna wuu yahay oo la yaab leh he always isagu had iyo jeer standis wuxuu taagan yahay beside me dhinacayga he always isagu had iyo jeer standis wuxuu taagan yahay beside me dhinacayga ayuu taagan yahay waxaan filayaa inaad fahanteen darsiga waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh